gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa daafuray tababar ku saabsan fagaara ka hadalka kaas oo si gaar ah loogu talagalay dhalinyarada si kor loogu qaado xirfadda hadalka, hogaaminta iyo wada xiriirka bulshada. gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa tilmaamay in ay muhiimad weyn leedahay in dhalinyarada la baro xirfadda ka hadalka fagaarayaasha maadaama ay door weyn ka qaateen hogaaminta, wacyigelinta bulshada iyo horumarka guud ee dalka. waxa uu gudoonka ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ku bogaadiyay dadaalada ay ku horumarinayaan karaanka dhalinyarada, isagoo xusay in maamulka gobolka Banaadir oo mar waliba garab taagan yahay barnaamijyada kor u qaadayo aqoonta iyo xirfadda dhalinyarada. dhankiisa gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa sheegay in tababarkani yahay mid ka mid ah qorshayaal ballaaran oo lagu tayeenayo dhalinyarada si ay u yeeshaan kalsooni, aqoon iyo awood ay fikirkooda ugu gudbi karaan si hufan oo saameyn leh. tababarkan ayaa la filayaa inay ka faa'iideystaan dhalinyarada ka qaybgalayso, kuwaas oo lagu barayo xirfadda la xiriirto ka hadalka fagaarayaasha, diyaarinta khudbadaha iyo sida loo gudbiyo fariimaha wax ku oolka ah. tani waxa ay ka mid tahay mabaadi'da hogaaminta ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo mar waliba mudnaan gaar ah siinayo horumarinta dhalinyarada maadaama ay yihiin tiirka ugu muhiimsan ee jiritaanka dalka.